الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينا جمهورية سومالي لاند حبناها قولها وزيرها قدومية محكمة سارة قدومية كحيقين كقولها وكيلة تلياياش عيدا مانا حيادها أجنبي عاوة هالمان تهالكن إن ألتشوغة انترناشنال كوميونيتيغا دولة داينو صاحب كرنة والعلاها ناية جبوتي سراكيش عيدا كبليس كسا عطا dalalka ay nu jaar karnay dadka kale ka socda madaxda jaamacadaha masuuliyiinta kale madax dhaqameedka bulshada guud ahaan xafladan ka soo qayb gashay dhamaantiin salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh aan marka ugu horeysa dhamaantu waxaanu halkaan u nimid dabaaldegga sanad guurada sadonaad ee ka soo wareegtay ciidanka booliska Soomaaliland iyadoo inta aynu xorriyadda dib ula soo noqonay oo ay muddadaasi ay tahay laakiin ciidankeena booliska Soomaaliland jamhuuriyaddii Soomaaliland ee 1960-kii 26-kii Juun xorriyadda heshay ciidamadeena booliska xilligii la aasaasay waxay ahayd xilliga aynu xorriyadda helay. Waxaa taliyaha booliska iyo sarkaalkii janankii هولها بوليس كأن لا سعد سين الرمام حانكو ده داي هول قال هذا أي بوليس كفلين يدي باتوين كأرمام بوليس كهيستا إيو واجبات كدستوري جه عيدا كبوليس كلي هين وحين كود ورق ابنا الرمام فرح بدل هذا اللي نلا سعد سين بوليس كوحياله آدي آدي آد كان وقول استوى حكم دين وهوله آديات وحقق قبطه ونفليه وحين وقنا هاي حدنا إن مركز تا أي شيء كرتو الرماء أوبا هي بلوس كي نصيد دياريو وحن شعال يهل كني ننكسو تشيديو وحيالا هاو قو بدنا حد الله كما مارمان كاو آه إن قرن كنا شرعي كسو سارو لبشادة فراح بدنا تلاقيها يوم شنكي هولها بليسكو أي نوسو شيدين كم مدعى سببها كينا يد مشهد فراها بدن يداوع فراها بدن هل كن كويا لا مرك اللقي ما دو إن يبوليس كم مرك قار كود وحكسو قاران أيده أو دنوبها قار كود وحكا قمان أي سيدة توكتا مخدراتك وحيالها نوع عسم حنكو ده دتك أي كلا كل مان حدنا سببها كينا يدن بيدا فراها بدن له يدلك فراها بدن له يداوع فراها بدن له ماذا حوينا وحكو كا دنوبتا كو إيمانا يساد دن بيدا اسكو دعا بيلايسان يد دنوبتا سيدا بيلايسان ودعيسا يد عدده بيسان او فرا بدن اي اي چران بوليسكا هو فرا بدن كالوهر إيمانا يا iyadoo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala ba ay mararka qaar koodna ka caawiyaan iyaga laftooduna ay dhibaatooyinka kasoo gaadho waxaan soo jeedin lahaa iyadoo kulli booliska iyo wasaaradda daaxiligu ay kasoo gudbin doonaan tala joojeedin u baahan in la sharciyeeyo oo golayaasha qarankuna ay ansixiyaan inaan mar labaad aynaan dib u ogolaanin dunuubaha ku imanaya sida كوها هو بيسن بيليسن انت لابا لغا قادم وحا آدي آدي يدنا مهيم اوه او لغا بمارمان اوه بوليسكو وحا هاد يجير ودا شقيان او سيدي تليا بوليسكو شاقيا نقنا ان هل كانوغا مهد نقيا محكمة دها قودهان اقارك محكمة دسرة محكمة دها قوالا دا اي محكمة دها رفعان كا كوبت دقموي كا محكمة ده عيدا ماذا حريلال انت قودي حريلال انت قودي عيدا ماذا انت با عيدا ماذا عادي عاد بقوة الشقيان وحي عادي عاد بقوة الشقيان لما عيدا ماذا قرنك غير سومالي لان سيدة عيدا كقرنك عيدا كأسلوبتا عيدا كيلالة حيبها عيدا كي إميجريشن كا لما انت دوي وضا الشقيان هذا مدح وين وحن صوتنا وكل رجينا إن قلها كأنه إن سمعنا هركن وهذا تو ينوشي قاية تليا بوليسكو
inaan soo wadno barnaamij isku xidhaya arrimaha booliska immigrationka ilaalada xeebaha oo wasaaradda intuba ay ka wada tirsan yihiin si loo helo qof kasta oo muwaadin ah haddii uu dambiile yahay markuu ka dhoofayo airportkana inuu markaa ka soo baxo oo isaga halkaa lagu qaban karo barnaamijkaasaan hadda soo wadna daraasadiisi baa la wadaa wasaaradda ka shaqaynaysa markaa hadhowto taliyaha booliska iyo ilaalada xeebaha iyo immigrationka intaba oo laisla kaashanayaa waan maxaan ku dhahday waynu soo dhoweynaynaa ciidanka booliska waxaan doonayaa inaan la socodsiino dadka had iyo jeer karaamada leh nabadda jecel dowladnimada somalilan jecel taabagalka qarannimadooda jecel waa inta biliiska ka caawisay iyaguna ay sheegeen inay maxaanku dhahdayay arrimaha si fiican gacan uga siiyaan waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadaha reer somalilan oo ciidanka booliiska siiya tiradii taliyuhu sheegay ee waxbarashada jaamacadeed aanan rajaynayna inay u sii kordhiyaan oo hadda biliiska markaa laga helo ardadii maxaanku dhahdayay shaqo qaran qaybihii biliiska lagu xoojiyey ee ama biliiska la siiyey qaarkood fara badan ba hadda waxay jaamacadaha ka diyaarinayaan master degreegii bay ka diyaarinayaan qaarkood fara badanina biliiska caadiga ah iyo dhallinyaradooda ubadkooduna iyagana laftoodu barnaamijyada jaamacadaha ayay diyaarinayaan jaamacadahana aad baan ugu mahadnaqayaa booliska waxaa lagama maarmaana inuu xasuusnaado sida ay u sheegeen inay dadku gacan ka siinayaan inay haddana jiraan dad fara badan oo sharci diid ah dowlad diid ah nidaamka dowladnimada diidan nidaamka nabadgelyada diidan waxaad ka soo qaadaa oo imika haddaynu imika tirakoobka taliyaha xabsiga ama booliska taliyihii hoggaanka howlgalinta booliska uu warbixinta halkan inagu siiyey haddaynu soo saarno tirada biliisku qabqabtay ee tuugta ah ee xabsiyada dalka ku jira dee tuug ma jeclaa inuu sharci jiro inuu nidaam jiro inuu booliis jiro in la xidho marka arrinka biliiska aan doonaya inay ogaadaan kulana dardaarmaya waxa weeye inta wanaagsan ee idinkacan siinaysaa in diidan sharciga iyo nidaamka ayaa iyaguna jira lagama maarmaan waxa inaad dulqaad u yeelataan kaa idin dilaya iyo kaa idin dhaawacaya iyo kaa dhibta idin gaadhsiinaya waa dadka biliiska qaranku u igmaday inay ka shaqeeyaan kuwaasna waxaan rajaynaynaa in ilaahay inoo soo hadeeyo biliiskana waxaan leenahay waa u dulqaadanaysaan wixii gafaya idinka idinku imanaya waxyaalaha ugu badan ee hadda iminka aynu doonayno inaynu qayb weyn ka qaadanno waxa weeye waa dhibaatooyinka ka imanaysa iyo dembiilayaasha xadadka ka gudbaya dowladaha aynu jaarka nahay ee gaar ahaan dowladda etoobiya iyo dowladda jabuuti intaba waxaynu si fiican uga wada shaqaynaa arrintaa dembiilayaasha xuduudda isaga gudbaya ama inaka dembiga somalilan ka galay ee etoobiya tagaya ama jabuuti ama iyaga dembi ka soo galay oo inoo imanaya taana dowladahaasna waan uga mahadnaqaynaa ayaga iyo ciidamadooda amniga waynu maxaanku dhahdaayay waynu sii xoojinaynaa waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka booliiska jeneraalada saraakiisha sare saraakiisha dhexe saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda xaasaskooda iyo ubadkooda in sanadkan sanadka ku xiga ilaahay ku gaarsiiyo nabadgelyo bashbash iyo barwaaqo biliiskana guud ahaan xilkooda ay si guul leh oo dadaal leh oo sharciga qaranka ay ilaalinayaan ay u gutaan allana u sahlo shicibka reer somalilan iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan
هايلها كلها الدولة دائية جودهان شعب كفر سوماليلان وانقعد صناعنا إن عيدا كبليس كأي جانكو سيان حولها قرن أيو ادبر يهينا أيكو أيو جودنا يان يجي عيدا ماذا كلامه